qaar ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan ayaa idin u jeediyay maamulka degmada Beledweyne waxayna sheegeen in aan la gaarsiin deeqihii loogu talagalay barakacyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne oo urbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyinka musuqmaasuq ka jira degmada Beledweyne ay sii baahayso isla markaana aan la soo gaarsiinin. Markaad dhex joogto xerada barakacyaasha waxaa ku muuqanayo maamooyin iyo sidoo kale ilmo yaryara oo fadhiya geedo hoostooda aan haasan bacihii looga gabalahaa cadceeda iyo sidoo kale qabowga habeenka soo dhacayo. Waa cabashadii ugu darnaa ay ka soo yeeshay barakacyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne oo lagu eedeynayo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo dhammaan madaxda maamulka Hirshabeelle. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare inuu ulgooni ku hayo. Maxamed Tawane Ciilaw, wararka telefishinka Star, Beledweyne. Macal guri iyo nafaqada waa ku rafaadsannahay meesha, in gacanta kor nagula qaado waa jecelnahay. Soo gaar hooyo ma jiraan, waxna soo gaaray oon aragnay ma jiraan. Ashiin ama bur ama bariid ama sokor ama baasto wax kasta waxna soo gaaray hadda ma jiraan bisha. Kulley waxa macaawina ka baxayo magaalada waxna soo gaaray ilaa iyo haddeer ma jiraan. Busto ma hayno, raashin ma hayno, hooy waad noo jeedin bacyaalkiiyo hadda sano roobaa lagu soo socdaa waxna soo gaarayna ma jiraan. Wax hadda naf lahoon leenahay waxaasana lii soo gaarsiin ma jiraan, waxaana ku inkiraynin. cidina tan haati maado guryahayna ha aragto wixii loo sii xilka raashinna haba sheeginta waxaa hadda la qaatay oon maqalnay oon dhegta ka maqalnay. Laba bur ee laba bariis ee kiishta kore ee caana boore meela waxaasoo dhan af kale ma taaganahay waa yaabanahay waasi taasi hedee ayagaa yaqaana anigu meeligeed ma naqaano. Weliba waxaan codsanaynaa haddii umuddii kale ay gaarsiin annaga maandhow waxaas wax ma arag waaga ilaahay xaggeen wax ka sugaynaa ilaahay xaggeena laga dhargaa gacan aadana wax jirana maba lagu noolaado mana lagu noolaan doonana haddaan u jeedaba oo bahalahani qoraxda lalagu gubo. Waa cabashadii ugu darnaa ay ka soo yeeshay barakacyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne oo lagu eedeynayo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo dhammaan madaxda maamulka Hirshabeelle. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare inuu ulgooni ku hayo. Maxamed Tawane Ciilaw, wararka telefishinka Star, Beledweyne.